rồi mà bố cô ta mà bố cái đâu cái ama ke fini ma kana ma hes وهذا هذا يو فيني مصطفى واقف محقول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا سولي هذا وعني أنا مات مقال آدي وحساسية سببت اللود اللي بيكولا يعيد شيء يا بيكولا أو قضية شيء على سوقته مركا بيكولا سببت اللود اللي باشا اللود اللي وليس بدل أيا كان مركا مقال عشان ولا صحيح. وقت وناكس صاحب بيال waxaa garabkayga midig fadhiyo Maxamed Xuseen Salaad Bikole oo ah shakhsi caan ah saacadii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal lagu sumcad dilayo shakhsiga garabka siiyay Bikole iyo Cabdirashiid kaasi oo shakhsiga u duubayba uu sheegay Bikole in la jirdilay kadibna muuqaalkaasi si xooga looga duubay muuqaalkaasi intiisa daawatay waxa uu leeyahay Bikole codka laga duubana uu ku leeyahay dabcan waxa ay dilay Nuur laakiin isaga waxa uu sheegay in la jirdilay xoogna looga doobo codkaasi yar si views fiican loogu helo Nuur waxa uu ku sugan yahay deegaan ka baxsan magaalada Kismaayo oo waalidiintiisa ku sugan yihiin oo ila soo xiriiray arintan ayuu dabcan sheegay in aad looga sumcad dilay waana ka xunahay dad badan oo isla muuqaalkaas ka falceliyana waxa ay dabcan fahmayeen qaabka muuqaalka xoog ee Bikole looga duubay Bikole wuxuu sheegay in jirdil loo geystay oo dhabarka xitaa nimanka ay ka waxyeelayeen isaga ayaa ka hadli doono sida qasabka ee muuqaalkaasi looga duubay Bikole maxaa ka jiro warkan sheegayo in Nuur uu ku dilay yaas adiga ku waxyeelay oo bay ma boo ko ta ma boo ka đâu cái ama ke fini ma kana ma hes وهذا يو فيني مصطفى واقف محقول رفتان boo ko witay انت كاga رفتان كذا waa hagaag allaha u saqran leena joogta la soo gaarsiiyay dabcan ninkan waa nin weyn in sas loo galana ma ahayn de muuqaalka views kan inuu halkaas gala ma ahayn Nuur waa saaxiibkeen waa nin sharfan dabcan dadka Soomaaliyeed ayaana wada wanaaga u sameeyay Cabdirashiid iyo saaxiibkiis Bikole oo garab fadhiya waxa laga yaabaa muuqaalo noocaas oo kale inay dadku arkaan si loo sumcad dilo wanaaga qof oo dad u sameeyay Nuur waxaan leenahay saaxiibkeen waa mahadsan tahay garabka aad siisay Cabdirashiid iyo Bikole erigaas dabcan ma dhaawacayo oo dadka Soomaaliyeed ayaa og wanaaga saaxiibadan garabka aad siisay waxa leeyahay dadka noocaas u dhaqmayana shakhsigan waa nin duruufo gaar ah qaba magaalada lagu soo siidaaya waa uu ka qaraabtaa dabcan halaga xishoodo oo muuqaalada noocaas oo kala mar kale ay dhicin Bikole xitaa wuxuu codsaday in dadkaas maadaama ay waxyeeleeyaan صحابي waxaan sheegay marka ninkaas maskiinka oo maartay dhibaatada u geystay waxa karan baan asxaabay afiya oo dadkaas maartay sharci islaamka waxa ka qabto lagu xukumo maskiinka oo maartay ilaahay saan ka dhigay in maartay jig u geystay oo waliba akoortay views aad ayaa lagu xunyahay oo marka waxa ka codsanaya dadka dhibkaas geystay in ninkaas maartay ya afi dhahan oo sababtoo ah ninkan miskiin waaye waan maartay oo adduunyo oo kacday oo hadda aragso waaye ninka aragtayna ku diraysiin waa nin saaxiibkiisa oo amaalkiisa oo gudi karin waaye oo wada oo orosiyo intaas bulshada baray marka waxa ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed dadka noocaas oo kale ayaa ku jira bulshada in laga qabto ayaa haboon muuqaalka waxaan haysanaa Bikole asoo maartay la dardaarmayo Nuur abkow wadaay Bikole bixin aana noqotay dhibaato lagu geeysan karaa Nuur wuxuu leeyahay Nuur ayuu la dardaarmayaa Nuur wuxuu leeyahay Bikole wax maqli maayo waa nin madax adag waaye bal marka Nuur asal daawan marka saabe Nuur asal daawan xawal adduunyo wala arkay Bikole marka wuxuu sameeyay dhowr mar waa kala hadlaa Bikole asaa qof dhib badan ah waxaan dhaaniyo sidii hormartay Bikole maan dadku way ku rabaan way ku raadinayaan waxa la rabaa in macnaha maxal dhijir qofka sawir wax uu kula duubo ciyaalku way ku foodeenayaan dhibaato lagu geysana ay halugeenin meel alal meesha harta ani sheeg ana ku geenay waa kaas hadda waa ila fadhiya igama foga war ma ka yeelay nag asoo soo dhunta arkaysa markii guriga aad tagtay ama asay Bikole aad raadinay ama xaafad aad anfacaa Bikole oo dhunta lagu leeyahay ma joogo oo dhunta oo iska baxayba horta dhibaatooyinka ugu weyn oo jirtaas waa